gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ahi uu ciidankiina Faysal Cali Waraabe oo maanta socdaal shaqo ku soo gaaray magaalada Buurama ee xarunta gobolka Awdal ayaa markii uu soo gaaray magaalada Buurama warbaahinta la hadlay ayaa ugu horreyntii waxa uu istil taagay arinta laas aanood ka taagan waxa uu tilmaamay inagu horta nimay dadkaasi waa baseediyaashay baa u badan yihiin baalay arintu waxa ka timaalay buu horta dadka deegaanka degan maxay dileer baa ka dhacay moobsi dileer baa ka deegaanka dhac baa dadka waxa ilaahay waxan bal aanu isku dambeynay horta dadka Soomaaliyeed deyn weey Soomaaliyeen noo midu daayoon baa burbagaar ka dhigay Beenland ma taqaan waa Puntland Beenland leeyda Beenland baa waxan wada moobti laakiin si loo raafaday si qurux badan ma aheen waxay dadka waxay in notice la siiyo laba arrimood way xumaayeen waa mid horta collective punishment ma fiicna in dadka la israaciyo qof tan geystay walaa wasir wasirta ukhra in dadka la isku daro hadal yiri waa laga shakiyay horta ma aheen talabada waxay in dadka waqti la siiyo notice la siiyo ilaa muddada ku tawaabo sheysta dadka oo ahaydeen martido waxay ilaahayn macaynka maga warto waan in daaqido xagga ka tahay arin reer Soomaali ka timo waarin su'aal kama kuma noora door halgeysay ku nool yahay ergaabe ku nool yahay waa dad waxa ka timo community ga meesha lahayd laakiin inagu waynu baahureynu saano waxna waa in ka soo saxlo raafe ma jeertay go into isku qaqabto shanshan inta uu toogan jiray jiray ma laga qarxiyo iyagu is qarxiyaan ayay kooda Soomaali qaban jiray dadka masaakiinta ee abur chuub ka yimid yaa ayay isku xiri jiray ya markii dadka laga soo masaafiriyay ee magaalada Saaey Soomaalida laga soo maray Jidda waa ku intay ay galkacaytimada yaradeedii wixii ma jeertay oo ka soo dega wixii kale waa ku inagay noo yimid maya ku faanay karo oo kan waxaan soo dhaweeyna waa barumagaana mishiin baga arinta oo xumeen aad iyo aad baan u dhinaa askarina si loo maamulay si aad iyo aad baan u ayaan anuu yahay anuu waxaan baareynay maamulkeed sidii Saudiigu ma yeelan Saudiiga waa anaga Saudiiga joog jiray qof soo shaqaytay aruus guri joogta laga qaado waa ceeb weyn laakiin kuwa wax weeye kan reesiga wasaaraha waxa la kulay soo dhulka soo wala wada leeyahay war guriga ay hagaajisay hadaan leeyahay orda waxa ta gaalkac wareen mudugo wqooyiga gaalkacay ma tigi galo dowlad kale Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee dahab dahabay ee adeegyada shirkadda Somtel markasta iyo mal kastaba ku isticmaal application ka Dahab Plus